وفدigan oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayna ka mid ahaayeen wasiirku xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay kormeerin dhayndheen ay ku soo mareen dib u dhis iyo dayactir ballaaran oo lagu sameeyay wadada isku xidha Hudiisa iyo degmada Sheikh oo ay ka mid yihiin bariishada Cabaad Weyne iyo Hudiisa kuwaas oo waxyeelay u geysteen roobabkii kala duwanaa ee sanadihii la soo dhaafay dalka ka daay ayaa ugu horeen waxa wafdiga faafay in dhaarada ka siiyay hawlwadeenada gacanta ku haya mashruucaasi sida uu socdo iyo mas'uuliyiin ka tirsan sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF aanu joognaa waa dooxii Cabaad Weyne waxaana ka socdaa dhismihii dib u dhiskii mashruuca dib loogu dhisayo waa in maalgelisay SDF-tu imika mashruuca baaldan briskadarkiisu waxa weeye sadex boqol oo mitir weeyaan ilaa marka waxaa la jeenaya bisha maarj inay dhamaado mashruucu uu soo gabagaboobo waxaanu booqan doonaa markaa mashaariic badan oo midba uu hoos imanayo wasaaradda ama hay'adaha kala duwan ee qaranka sidoo kale isaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isaguna ka tibaax bixiyay ujeedada socdaalkooda socdaalka iyagu wuxuu isku jiray mid shaqo iyo mid kormeer iyo qiimeyn mashaariicda sanduuqa horumarinta ee Soomaaliland SDF uu ka sameynayo gobollada bariga ee Soomaaliland oo laga bilaabo imika briishkan inuu dul taaganahay Cabaad Weyne oo deymka shaqadu ka socoto wadadii dheereed ilaa 150 kilomitir ahayd aynu soo dhaafnay iyadoo dhammayska tirneyd marka laga tago annaga doorka iyagu wasaaradda qorsheyn ahaan waxa weeyaan inaanu qiimeyn ku sameyno kormeerna ku sameyno mashaariicda laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland maadaama chairka ama hoggaankiisa nahay briishkan imika aynu dul taaganahay waa briishkii Cabaad Weyne oo ka kooban 300 mitir waqtigii markii horeysay sida injineerada iyo saraakiisha ka socota sanduuqa horumarinta SDF ay runtiina la wadaageen waxa weeyaan waqtigii loogu talagalay 6 bilood bay ahayd imika waxa ay noo sheegeen in waqtigii ay kadib dhacday sababo qalabka iyo agabka lagaga shaqeynayo lagu dhisayo oo dalka dibaddiisa laga doonay aawadeed sidaa daraaddeedna shirka iminka ay yeelan doonaan hoggaanka sare ee qorsheynta mashaariicda sanduuqa laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee John Steering Committee la yidhaahdo ayaanu insha allah codsiga xagga waqtiga muddada aanu insha allah geyn doonaa dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Abakar Cismaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa jira in ka badan 1938 ayaanu leenahay waxa la yidhaahdo Soomaaliland Road Network waxaanu dhisan waxa weeyaan waa 1,010 kilometer SDF ama sanduuqan horumarinta Soomaaliland wuxuu dayactir ku sameeyay 149.5 kilometer sida ku cadeen NDB 2 geena waxaan rajaynaynaa SDF 2 oo dhawaan la qaban doonana inay muhiimadda gaarka insha Allah siin doonaan haddii la ka dhigo Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Sab TV Hargeysa.